إسماعيل عمر قال لي عداوة ومانتا بلابي تن ماها maalintii dagaalkii dawladda maxamed siyaad barreena qabsaday dawladda Djibouti waxaanu dadkeenii maatada ahaa waxay siyaadeen ku qaxa go'aan waxay ku gaadheen inay xuduudayna ka xidhaan xabashi ayna waxba isu ahayn oo markaa baynoo kaliftay inaynu maatadeennii iyo dhacdeennii inoo nabad geliso walaaltinimadeenu ka filaynayna waa laga waayay waxaa kaloo dheerayd inay qof kasta oo dhaqdhaqaaq laga dareemo inuu dadka shacabka ah ee dhibaataysan wax u qabanayo in diyaaradda la saarayo muqdisho loo dhiibay maxamed siyaad barre loo dhiibay godobtaasi waxa soo jirtay maalintii SNMaad bay u cadaysnayd maalintii dalka maxamed siyaad ka baxay 150 technical bay isugu tagay Seylac inay galaan ayaa la doonayay labada gacmood baa la isqabtay oo leeyahay waryaal maanta meeshan inagayna ka dumaysaa maamulku wuxuuna dhex dhigay dadku waa dadkeenii laga joogo waxaad ku cadaynaysaa cadaawadda joogtada ah 12 jeer buu flight xamar ku dulmaray hadduu odayeynayo hadduu walaalnimo ka hadlayo hadduu Soomaali wax u qabanayo wuxuu sameyn kari lahaa inuu Hargeysa ka soo yimaado sida ugu digay inuu hal mar quran mu awoodin inuu Hargeysa yimaado ama walaaltinimo dadka tus boqor dawladda Djibouti way hadashay waxay sheegtay in aanu jirin waxay hubeynayaan iyo jabhada ay hubeynayaan iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan bal adigu maxaad ogtahay hal galgalatay labiceeda ma qarsan baa leeyahay xasan ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle waad arkaysay qoladii la oran jiray Awdal State wuu u yeeray hore uma casumi jirin waxa ka socdaan ognahay ragaanu saaxiibanaha ku jira ajandaha dhigan ya illa Seylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Seylac laga soo rogo oo ciidan badeeda ragii fadhiyay shirayay shaqeynay rag badan oo saaxiibaan oo ka mid nahay rag badan oo xataa ba ku jira Awdal State qolada la baxday aan ogolayn Soomaaliland inay dunto oo ka xog waramay wixii meesha ka socday waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqadu sameeyay oo dhan marna madaqada Soomaaliya gudaheedu Ismaaciil Cumar Geelle kama shaqeyn inay degto qoladan reer Laascaanood hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay wax uma qabane wax ka tirsi baa jiray fara badan oo jeclaa labada docoodba maxaa ka dhintay taas markaan ka nimaadno waxa weeyaan ragga saaxiibada tiinaad xustay hawsha ku jira maxay ahaayeen Soomaaliland ka dhanka warragana iska sheegayn oo noogu dhex jira oo xogta ka helo oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisu waxay wadaan oo dhan aanu ka ogaanay mana doonayna maadaama hawlgalkii lagu jiro inaanu